إلهي بأمان إسكالي صدح مع الموت وطوابرأة وأي قادنيين قدية هير معمول قبلين طوابر هذا أسوكو صابسنا هبراعة إيو وحيابها اللحريرة دور الشدة لو مدلن يهي إن أي دوان كان دعضو ودن كينا صدح دي مع الموت لصورة فيه وحي هيد وقت أدق وان دريمي إن اللوكا لكعين وان دريمي دالكي بدنا لكن وحي هيد واجبات قرن أو إذن سارن أو كمسؤوليات قد أهان إذن سارن تاسو aad ku baranaysan habraacyada iyo shuruucda asaasiga oo ah doorashada la doonayo inay wadanka ka dhacdo muhiimadda marka meesha taala waxay tahay waxaad barateen wixii aad ku shaqayn lahaydeen waxaad barateen waxyaabihii tiirarka u ahaa hababka diiwaan gelinta cod bixiyaasha iyo dadka kale ee codka bixinaya iyo dadka kale ee codka doonaya waxaad barateen oo kale siyaabaha iyo hababka loo xalliyo waxa doorashada ku xeeran waxaad barateen oo kale arrimaha la xiriira waxa marka aad joogtaan goobta codbixinta idin ku iimaan kara ee la xiriira sida dadka ugu kala garqaadi lahaydeen waxa soo dhan waxay idin siinayaan asaas rasmi ah oo aad ku gaari kartaan ujeedadiina iyo yoolka aad doonaysaan kaasoo ah in aad qabataan doorasho cadaalad ah xor ah dadku ay u siman yihiin oo ka dhacda deegaanada goobtan waxa ku sugan hadda gudiyada doorashada ee Banaadiriga gudiyada doorashada ee gobolada waqooyi kuwa Galmudug kuwa Hirshabeelle iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed labada maamul ee gudiyadoodii inaga maqan yihiinna iyagana insha Allah way inagu soo biiri doonaan sidan oo kale ayayna tababaradooda u qaadan doonaan oo u baran doonaan waxa looga baahan yahay marka intaas uga sii gudbo tababarka waxaad hadda dhameystirateen wixii agab ah ee aad ku dagaal gali lahaydeen ee aad ku qaban lahaydeen doorashada oo ah qoraalka iyo qawaaniinta iyo habraacyada doorashadaasi idin ka rabto waxa marka aan idin sheegayaa wixii hadda ka dambeeya waxa aad u diyaar tihiin inaad fulisaan doorashadii aadna ku noqotaan deegaanadii aad ka timaadeen waxyaabaha ugu badan ee aan sugaynaa waa in la soo gabagabeeyo waxyaabaha farsamada ah ee weli ku xeeran habraacyadii doorashada sidoo kale waqtigii doorashada oo iyadana mar aan fogeyn si rasmiya ay gudiga doorashooyinka ee heer federaal ugu dhawaaqi doonaan taasoo noqon doonta xilliga rasmiga ah ee wadanku doorasho u dareerayo waana xilli inoo muhiim ah inoo dhan saddexdii maalmood ee aynu halkan wada joognay ama idinkuba aad joogteen waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ay eegayeen waa idinka waa waxa dhawaaq ka soo bixi doona waa waxa marka aad noqotaan aad ku hawlgeli doontaan aan marka la idin ku celiyo erey aan idin leeyahay maalintii furitaanka ee tababarkan kaasoo ahaa inaydan ka tagin cadaaladda in aad dadka aad u dhexda tihiin aad u kala samaysaan si garsoor xaq ah oo aysan idina cid kale ku dulmayn waan dareemayaa kuraas baarlamaan oo u dhaxaysa qabaa'il Soomaaliyeed ayaad u qaybinaysaan laakiin mar walba dadku waa dadkeenii waa ummadeenii waana wixii inagu aynu lahayn siyaasad ahaan waxana loo baahan yahay in cid waliba ay doorkeeda qaadato inta markan kaga sii gudbo waxaan jeclaan lahaa dardaaran yar oo kale inaan u jeediyo gudiyada waxa muhiimka u ah waa xifdinta iyo ilaalinta qawaaniinta doorashada aan mar kale ku celiyo waa inaad xaqiijisaan in doorashada dadka u tartamaya ay ugu tartamaan si cadaalad ah waa xaqiijinta qoondada haweenka oo runtii ah qayb muhiim ah oo kamid ah bulshadeena وأذكتينه حركة صومالية يدرن كذا مركه حصل يسولده جو إن تبادن والجو جعم بدحية إن هوانك سياسة ده لغو صادره تحسنا وحايدين كلايدين كباهية إن أدوات شباب جارة إسك سارتان سيد الله حقيقين لها قاندا ده هوانك ومر والب مهمة كقريب الكود سياسة دنا أي قرن كاسمهن أي مهمة تاعي وحاين تصدر ووحي هذا كذا بيا أن إذن شيء وهل إري وأه إن ينسوق إنه وقت جي كم ضم بيس كها الدراسات عن كل واقع إنه وعن كسوق إنه جد جفر سماده هذا يجوك عن تكوهية وأنا سلامتين وحن أنت كذب عن لبك المصين لها جدهم يكحجن كي جد جهير فدرال الدراسات أو يستغنى وحيابه وبالصدق لعشاء سوء رورية إلهي بعمر إسكال صدق مع الموت والتوابرة oo ay qaadanayeen gudiyada heer maamul goboleed tababaradaas oo ku saabsanaa habraaca iyo waxyaabaha la xiriira doorashada loo madlan yahay in ay dhawaan ka dhacdo wadankeena saddexdii maalmood ee la soo dhaafay waxay ahayd waqti adag waan dareemayay inaan loo kala kicin waan dareemayay daalkii badnaa لكن waxay ahayd waajibaad qaran oo idin saaran oo ka masuuliyad gudi ahaan idin saaran taas oo aad ku baranayseen habraacyada iyo shuruucda asaasiga u ah doorashada la doonayo inay wadanka ka dhacdo muhiimadda marka meesha taala waxay tahay waxaad barateen wixii aad ku shaqayn lahaydeen waxaad barateen waxyaabihii tiirarka u ahaa hababka diiwaan gelinta cod bixiyaasha iyo dadka kale ee codka bixinaya iyo dadka kale ee codka doonaya waxaad barateen oo kale siyaabaha iyo hababka loo xalliyo waxa doorashada ku xeeran waxaad barateen oo kale arrimaha la xiriira waxa marka aad joogtaan goobta cod bixinta idinku iimaan kara ee la xiriira sida dadka ugu kala garqaadi lahaydeen waxaasoo dhan waxay idin siinayaan asaas rasmi ah oo aad ku gaari kartaan ujeedadiina iyo yoolka aad doonaysaan kaasoo ah in aad qabataan doorasho cadaalad ah xor ah dadku ay u siman yihiin oo ka dhacda deegaanada goobtan waxaa ku sugan hadda gudiyada doorashada ee banaadiriga gudiyada doorashada ee gobolada waqooyi kuwa galmudug kuwa hirshabeelle iyo kuwa maamulka koonfur galbeed labada maamul ee gudiyadoodii inaga maqan yihiinna iyagana insha Allah way inagu soo biiri doonaan sidan oo kale ayayna tababaradooda u qaadan doonaan oo u baran doonaan waxa looga baahan yahay marka intaas uga sii gudbo tababarka waxaad hadda dhameystirateen wixii agab ah aad ku dagaal gali lahaydeen ee aad ku qaban lahaydeen doorashada oo ah qoraalka iyo qawaaniinta iyo habraacyada doorashadaasi idin ka rabto waxa marka aan idin sheegayaa wixii hadda ka dambeeya waxa aad u diyaar tihiin inaad fulisaan doorashadii aadna ku noqotaan deegaanadii aad ka timaadeen waxyaabaha ugu badan ee aan sugaynaa waa in la soo gabagabeeyo waxyaabaha farsamada ah ee weli ku xeeran habraacyadii doorashada sidoo kale waqtigii doorashada oo iyadana mar aan fogeyn si rasmi ah ay gudiga doorashooyinka ee heer federaal ugu dhawaaqi doonaan taasoo noqon doonta xilliga rasmiga ah ee wadanku doorasho u dareerayo waana xilli inoo muhiima inagoo dhan saddexdii maalmood ee aynu halkan wada joognay ama idinkuba aad joogteen waxyaabaha ugu muhiimsan ee dadka Soomaaliyeed ay eegayeen waa idinka waa waxa dhawaq ka soo bixi doona waa waxa marka aad noqotaan aad ku hawlgeli doontaan aan mar kale idinku celiyo erey aan idin leeyahay maalintii furitaanka ee tababarkan kaasoo ahaa inaydan ka tagin cadaaladda in aad dadka aad u dhexda tihiin aad u kala samaysaan si garsoor xaq ah oo aysan idina cid kale ku dulmayn waan dareemayaa كراس برلمان وأود حيسا قبائل الصوماليين أياد أقايبين إنسان لكن مروا البعودات كوادات كني وأمدني وأنا وحي النبو أين اللهين سياسة هان وحنا اللبة هي إن عدوالي بأي دور كذا قاضته إن تامر كان كجسي جدبه وحن شعلان لها دردارا يروك عليه إن أوتشيديه إن جدية ده وح مهم كواهي وحفظينته إلالينته قوانينته دورشده أنا مركلك عليه وإن حقيقي سان إن دورشده ضدك أترتمية أي أترتمان سعدالة ده وحقيقينته قوانده هوينك ورنتي قيب مهمة أو كم ده بلشدين وذكتي إنه حركة صومالية يدعون كذا مركب حصل يسولدكوا إن تبادن والجوج عم بتحيا إن هوانك سياسة ده لغو صدره تحسنا وحايدين كلايدين كباهية إن أدوات شباب جارة إسكسرتان سيد الله حقيقين لها قاندا ده هوانك ومر والب مهمة كقيب الكود سياسة دنا أي قرن كاسمهن أي مهم تاعي وحاين تصدر ووحي هذا كذا بيا أن يدين شيء جيا وهل إري وأه إنه ينسوق إنه وقت جي كم دنبايس كها الدراسات عن كل واقع إنه وعن كسوق إنه جد جفر سماده هذا يجو عن تكوهيه وأنا سلامنتين وحن أنت كذب عن لبك المصين لها جد يومية كحجان كي جد جهير فدرال الدراسات أو يسقون وحيابه وبلصد حدا عشاء سو أورورية.